aad baan kuu salaamaynaa, waa ku tibnay, waa ku tibnay maanimaqan tiam, aad baan idiin salaamayaa walaalayaal, waa bahdi midnimo qaran oo mar kasta u taagan dalkooda, dadkooda, ciidooda iyo calankooda. Insha allah biidni illaah intiina ku jirta gaarsiiya oo gudbiya hawl yar ayaan leeyahay meeshaan, kuwig baan usoo galay. Marka waxaan ka codsanayaa gudbiya biidni illaah intaa idinkana halgankiina ku gudbista oo maxay tahay walaalaha kaleeto si ay u arkaan, ay u daawadaan, bliis usii gudbiya. Waxaan kaga hadlayaa barnaamijka maanta haddii ilaahay idhaaho. Cabdisalaam gentleman, who is Cabdisalaam gentleman? Cabdisalaam gentleman waa nin ma, waa nin ma ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Cabdisalaam gentleman ayaa xoogaa horta inaan idin baro oo idin faahfaahiyo, idinka oo taqaaniin waxa uu yahay ayaan rabaa haddana in aan wax badan oo aniga gooni ahaan aan uga bartay oo aniga aan gooni u ogahay inaan idin la wadaago. Cabdisalaam gentleman, Cabdiraxmaan Aadan gentleman, walaalkeen oo gentleman ku magac dheer, waa walaal Soomaaliyeed, waqooyiga Soomaaliya u dhashay, wadani Soomaaliyeed ah, halyeey Soomaaliyeed ah, midnimo qaran tiimka keeda guddoomiye ku xigeenkooda ah, guddoomiyekii xigeenka midnimo qaran tiim iyo weliba abaf ah, afhayeenka midnimo qaran ah, wax walba ah oo maxay tahay wadaninimo lagu qiimeeyo ayuu yahay. Markaa suldaanka guudna waa noo yahay oo dhallinyarada Soomaaliyeed, asagoo wadani ah, asagoo guddoomiye ku xigeenka midnimo qaran ah, asagoo wadaniga wadani afka laga wada sheegta ma aha wadani afka laga sheegto, laakiin waxa weeyaan wadani daacad ah oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel oo ummadda Soomaaliyeed raba inay mid noqoto oo qalbigiisa aan ogahay wallaahi inaan qofna weydiinayn 100% waxa uu ku hadlayo waa qalbigiisa ayay kasoo go-een. Cabdisalaam gentleman ma aha nin ujeedo usoo galay wadaninimada, ma aha nin ra'yi yaroo gaaban usoo galay wadaninimada, ma aha nin maxay haytay dan gooni ah kaleh wadaninimada, waa nin kaleh danka Soomaaliya, waa nin leh dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya, ciidda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya inuu badbaado rabo, waa nin aan hubo aniga ahaan, aan hubo dadka aan la shaqeeyey, dad badan baa la soo shaqeeyey, laakiin waxaan hubaa maanta anigu waxaan aaminsanahay nin Soomaaliyeed oo Cabdisalaam gentleman ka wadnisan oo ka ciid jecel oo ka calan jecel oo ka Soomaali jecel inuu yar yahay aaminsan, hadduu jiro ma dhihi karo ma jiro, laakiin hadduu jiro xataa in mid asaga lamida inuu yar yahay aaminsan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, maanta wuxuu safar u galay oo uu maxay tahay dhowr tareen u raacay oo uu saddex beri ka hor uga soo kacay gurigiisii uu deganaa inuu la kulmo madaxweynihiisii dalka Soomaaliya, madaxweynihiisii inuu la kulmo ayuu maxay u baxay, madaxweynihiisii inuu la kulmo ayuu u baxay, sababta uu u jeclaystay inuu la kulmo. Weligiis madaxweyne lama kulmin Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad, kulligayagana lamaana kulmin, laakiin asagu wuxuu la kulmay because waxa uu hadlo habeen iyo maalin difaaco, habeen iyo maalin u taagan yahay waa dalkiisa, dowladdiisa, ciidiisa iyo calankiisa. Wuxuu go'aansaday inuu arko oo salaamo oo madaxweynihiisii arko. Waxaan ognahay oo aan ognahay Soomaaliyeey dad badan oo dowladda ku jira oo maxay ka dowladda la shaqeeya inay wadaninimada ayna ogolayn oo riixaan. Waxaan ognahay dad badan oo dowladda ku jira oo la jooga inay dhinaca qabyaaladda u badan yihiin. Waxaan ognahay in ay darbiyo adag ka sokeeyaan meeshii qiimaha iyo dowladda maxay tahay wadaninimada ay ka arki lahayd inay darbiyo adag ka sokeeyaan. Maanta marka message baan u dirayaa, waxa la waxa maamulaayo soo dhaweynta madaxweynaha, inaa la inta la socoto madaxweynaha, inaa la inta biljam ku nool ee Soomaali qiimo badan ah, ee Soomaali dal jecel ah, waxa la waxa biljam ku nool Soomaali jecel dalkooda ah ayaan message u dirayaa. Cabdisalaam gentleman waa hiye qaran. Cabdisalaam gentleman ma aha nin meel laciifa iyo meel dhow laga fiiriya ma aha. Waxaan idinka codsan biljam, dhammaan shicibka Soomaaliyeed ee biljam ku nool, waxaan idinka codsanayaa haddii aad tihiin taageerayaasha midnimo qaran, haddaad tihiin kuwa habeen iyo maalinna garab taagan ee noo soo dira maseejyada qiimaha badan, haddaad tihiin kuwa Soomaalinimadu ku fog tahay, haddaad tihiin kuwa jecel dalkoodii iyo dadkoodii oo hal ah, maanta Cabdisalaam gentleman aad wada garab istaagtaan, in aad sibooti tustaan, in aad garabkiisa noqotaan, in aad tustaan Cabdisalaam gentleman inuusan ahayn lonely, inuusan ahayn lonely inaad tustaan, inaad u istaagtaan oo tustaan qiimaha wadaninimada.
إن أتوستان قيمها ودني نمذا وحن إذا كعو صنيا وحن لها الله يبرشوها محيطة بلجم إيه قيمها بطان إيه الشرع إيه شيغي سيدي وسودوين إيه محيطة حتى عددك دولدك وشري أما مامولا يي إن إيه بكاقا قيمة بنيين سيدي وسودوين ما أنتنا وحكا العيان إنكو قدريا وأن إذا أغنهي لكن وحن إذا كعو صنيا سيدي أبو سودوين لهيدين أحمد قري يا عبد الله محمد عبد الله حسن إيو محيطة شيخ بشير إيو شيخ حسن برسماء إيو محيطة هل يجد وين الصومالية هذي ما أنت لايف أهان لهاين أو ياش نوصل دقالمي إيه دل كين النوحرية هذي أي لايف أهان لهاين سيدي أدق دقالمي لهيدين أما هو يستأجل لهيدين أما هو سودوين لهيدين أما هو تعلان لهيدين ما أنت عبد سلام جنتلمان هنا هو يستأكتنا يعني الكذب البنية ما أنت عبد سلام جنتلمان هنا هو يستأكتنا يعني الكذب البنية waxaan ka xumahay asagoo jidka ku sii jira kuwa intay soo wacaan niyada ka jabinay ee kule oo adiga yaa ku casuuntay midnimo qaran qofna ma casuuman mana u gali kartid dawladda dadkaanu invitation bay wada wataan asagoo invitation ka Soomaaliyeed iyo wuxuu wataa kan midnimada iyo wuxuu wataa kan wadaninimada iyo wuxuu wataa kan midnimo qaran so you have to know that midnimo qaran inay tahay maxay tahay wadaniyiin Soomaaliyeed oo u taagan dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda iyo calankooda oo aan been ku qaadanin oo habeen iyo maalin difaaca dalkooda u taagan yihiin waxaad ogaataa midnimo qaran inay tahay maxay tahay walaal Soomaaliyeed oo ayagu volunteer loogu istaagay dalkoodi wanaagana ka gudbiya xumaantana ka reeba ka qabta meesha dawladda laga duminayo xoga sara kuwa raba nabadiidka ee dalka raba inay dumiyaan marka kuwa intay soo wacaan niyada ka jaminayo waxaan leeyahay niyad jabkiina idinku haadin ku ekaado waay abdisalaam gentleman madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo ninna kama xigo kuwa intay wacan dhahay oo dadkan dadka qaar qabiilada lagu casuuntay bullshit maxamed abdullahi farmaajo ninna qabiil kuma soo casuumo kuwa ka hooseeya ee la shaqeynayaana qabiil kuma soo casuumaan wax qabiil ah oo ka xigi kara madaxweynaheena ka xigi kara abdisalaam gentleman madaxweynihiisana majo nobody ka xigi kara nobody ka xigi kara no bad maxayta ka xigi kara prime minister keenna madaxweyn abdisalaam gentleman no one dhihi kara abdisalaam gentleman baan prime minister ka xigaa no one dhihi kara abdisalaam gentleman ayaan ugu madaxweynaha ka xigaa no no one dhihi kara kuwa markantay soo wactamaan niyad xumada la soo wactamaya ee habeen iyo maalin nadahay soomaaliyana ma iman kartaan dalkiinina ma tahay kartaan meelna ma tahay kartaan meel walba waa leen ku sugeeyaa dawladda sheegaysaana dad badan baa ka horreeyo maxayta qabiil baana wiil ka socda we now عبد الجنتلمان نو باري قبيل ومحيت مدحوينها كحجة أما براي منسر كحجة أما دلكي سكحجة إنا يسنجرون وأنا أجنها وأنا أجنها أنا قاعد وبدني أنا لين نهاي وأنا أجنها إنا عن جراك وأنا أككرين وأنا أجنها ما أنت سيفتي جينا إنه الحين يا هاي وأنا قص سيفتي جينا أنا بعد طبعا أقول لها طالنا هم من مقرن وأنا أجنها إنا عن ما أنت تو أنت أنا سكت وأنا ماشي عربة تيكرين دلكي سوماليا عبد سلام توسكت وأنا برع تيكرين عبد سلام توسكت وأنا حمر تيكرين unless u haysto coverage u haysto unless u coverage haysto laakiin maanta waxaan la xanaaqay ku Cabdisalaam gentleman oo laba barisi saarateen intay wacaan niyada ka jabinaya ee dhahaya oo hadaan lagu soo invite gareen don't go because maxayta dadka qaar koodna dawladda dadku xiran baa ilmaadeerood casuuntay dawladda dadka ku xiran oo ilmaadeerood casuumanayna kulligood banaanka u soo bixi doonaan Cabdisalaam gentleman qofkii maanta uu Cabdisalaam gentleman hor istaaga ee dawlad ka tirsan ee ka tirsan qabiil maanta kaas ayaan u taaganahay maanta kaas ayaan arkayna midka qabiilka ku socda iyo midka dawladda ku socda ee Cabdisalaam dul istaaga ee Cabdisalaam gentleman hor istaagaya ee madaxweynihiisa qaranka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed Republic of Somalia u diidi kara ayaan maanta rabnaa inaan aragno kan u diidi kara ayaan rabnaa inaan aragno kan u diidi kara ninka Soomaaliya jooga ee dawladda u shaqeeya ee lacagtiisa fadhiga qabo ku qaata anagu intu qabta ka badan ayaan qabana habeen iyo maalin ayaan waxaan nahay lawyers habeen iyo maalin ayaan waxaan nahay difaaca habeen iyo maalin ayaan waxaan nahay difaaca qaranka habeen iyo maalin ayaan waxaan nahay difaaca keenna rabo inuu israaco oo umada Soomaaliyeed wanaaga u tabiya habeen iyo maalin waxaan gudbinaa dadka Soomaaliya inay israacaan oo ay midoobaan oo ay mid noqdaan wuxuu uga soo tagay Soomaaliland Soomaaliland ha u malaynina inay tahay meel oo baaba ah qof kastaa wuu ogyahay Soomaaliland waa meel barwaaqo waa dhul barwaaqo waa ogtiin waa dad wada nool waa dad fiican waa dad isku soo nool go'ninka ay go'een kaliya ayaa Cabdisalaam ka soo horjeeda waa ogtiin only go'ninka oo ma rabno Soomaaliya ayuu ka soo horjeeda maanta inaan maqlo niman asagoo jid si saaran oo safar ku jira intay wacan dhahayo oo Cabdisalaam adiga haya meesha maya maya ha imaani meesha iyo qadhaayo shalay buu wax qalday wax buu qalday muxuu Cabdisalaam gentleman qalday wax uu qalday malaha wax nin kale galay ama qof kale galayna dusha kama saari kartaan Cabdisalaam gentleman ana 3
years la shaqeynay 2 years ayaan isku program ahayn habeen iyo maalin ayaan isla shaqeynay abd salaam inta ma soo waqaan nimaana waqaan ma jirto ni soomaaliyeed oo maanta nool oo abd salaam gentleman ka wadanisan ma jiro ma jiraba ana bataaq ni soomaaliyeed oo ka soomaali jicil oo ka dal jicil oo ka dad jicil oo maxayta ka jicil dhulkiisa hooyo oo ka jicil calankiisa ciidiisa kitaab aan ku maraya inuu san jirin kitaab ayaan ku maray inuu san jirin marka kuwa message-ada quraanka la soo gudbinaya ee maxayta darqada la soo istaagaya oo ragga kale dhan waxay wataan qabiil qabiil bay ku yimaada qaarna maxayta dhinac Ibrahim asalkay ka yimaada adigu laakiin ma iman kartid bullshit idinka iyo qabiilkiinaba ma dooneyno iyo qashinka la wareegaysa laakiin waxaan oo rabnaa inaan ogaano bal ninka ragga ee maxayta dawladda ku jira iyo kan maxayta maamulka ee maxayta soo dhaweynta madaxweynaha ku jira ee Cabdi Salaam gentleman hor istaaga hal arko taasaan idin leeyahay ninka ragga ah ee maxayta jooga maamulka soo dhaweynta madaxweynaha kamidka ah ama dawladdaba kamidka ah ee fadhiga iyo chiefka lacagtiisa ku qaata anaguna habeen iyo maalin aan u xiqnay dalkeenii iyo dadkeenii saa wax ugu sheegaynay ee aan habeenii maal ugu taagnay intaan qabanno barkeeta jabkeed xataa dibicdeed aan qabanin in nimcadiisa lacagta ku qaata bahalka bal inuu Cabdi Salaam gentleman hor istaaga aragno Cabdi Salaam gentleman Soomaali dhan ayaa qabiilkiisa ah Soomaali dhan ayuu wuxuu yahay madaxweynaha ee sultaankoodii dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa caana ku shubatay oo dooratay waa dhalinyarada Soomaaliyeed sultaankooda ninka hor istaaga iyo maxay tahay naagta hor istaagta iyo qolada qabiilka ku qaraabaneysa ee Cabdi Salaam gentleman hor istaagta ayaan rabnaa inaan ogaano reer Biljim anagu waa ognahay dad sharaf laatiin waan ognahay sida Cabdi Salaam gentleman last time uu yimid aad u soo dhaweyseen waxaan maanta rabnaa inaad more and more Cabdi Salaam gentleman garabkiisa noqotaan waxaan rabnaa haddaa midnimo qaran soo dhaweyn lahaydeen iyo haddaa jeclaan lahaydeen iyo haddaa miy maalin taageerabtihiin inaad maanta Cabdi Salaam gentleman waa guddoomiye ku xigeenkii midnimo qaran waa suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed waa halyey Soomaaliyeed oo u dhigma halyeeyadii Soomaaliyeed ee caanka ahaa maanta inaad garab istaagtaan oo u istaagtaan ayaan maanta idinku codsanaynaa maanta inaad garab istaagtaan oo u istaagtaan ayaan idinku codsanaynaa nimanka xukunka qaarna xamar ka soo hadlayaan qaarna maxay tahay Biljam ka soo hadlayaan qaarna Yurubta ka soo hadlayaan ee Cabdi Salaam gentleman niyadda ka jabinaya hush aydin niri hush aydin niri qabyaalada iyo qashinka idinka buuxda iyo xumaanta idinka buuxda ulama iman kartaan Cabdi Salaam gentleman ma ulayna iman kartaan Cabdi Salaam gentleman wallahi Cabdi Salaam gentleman ikan idinka qiimo badan yahay waa idinka qalbi fiican yahay oo waa idinka daacadsan yahay oo waa idinka daljecel yahay وين كدل جعليها وين كدل جعليها انا هوبا ان وين كدل جعليها انا هوبا وحا او كهدليا يا وحا او شيغيو 100% اني رون كتاي انا هوبا انو نو جيدو يا سومالي مخهي دولاد استوس يو واخ كنقو يو لعاب كا كسيانيو انو سن او غلينين انا كتاب جامعه قون غانت كوساريا because i know وحا لي نيما مالك برويد بركو ما برتي I know Cabdi Salaam gentleman qalbigiisa and I know who he is and I know meesha uu dalkiisa u taagan yahay I know maanta Cabdi Salaam gentleman hadii la niyad jabiyo ama la xumeeyo ama niman xun oo qabiil isku sheegaya ama maxayta isku sheegaya gudiga dawladda u socda ama isku sheegaya dawladda inay u shaqeeyaan haday hor istaagaan I know inay ummada Soomaaliyeed waliba wadaniinta Soomaaliyeed inay meel wadheen taas ayaan ogahay korti ayaan la isla imaanayaa korti laguma kala daba la harayo maanta qolada hor istaagta Cabdi Salaam gentleman maxkamad ayaan isla tageynaa maxkamad ayaan isla tageynaa Soomaaliya ayay dacwadeenu gaareysaa dawladda ayay dacwadeenu gaareysaa meel aan ugu xareyno malaha runtii sheegayaa war nafteeni aan waxaan gelinna maxay tahay nafteeni ayaan ku raxaynay nafteeni ayaan riski gelinay wadankeeni ayaan saarnaa noo aadi karinin wax walba ayaan maxayta u taray gareen dadkeena inay midoobaan dadkeena inay maxayta midoobaan maxayta inaan ka baxno mugdiga ku jirno inaan Soomaaliyeeno inaan dawladdeena adkaysano inaan mid ka sharaf badan hadhowta aan ku sugno inaan maxayta nimankii dalayd ahayd iyo kuwii maxayta ina dir socodka iyo intii dawladdeena dalkeena ka faa'iideysanay marka ninka yare lacagtiisa fadhiga ku qaata ee asoo raaxaysan iyo jeegiisa qaata annaga oo dhimanay oo dhimanay oo habeen iimaan dalkeena u taagan inuu maanta na dhoo oo ma iimaan kartaan oo ma iman kartaa oo maxay tihiin na dhaho ma yeelayno madaxweynaha ummada Soomaaliyeed madaxweynahaagi waa madaxweynahaagi waa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed oo dhan Cabdi Salaam gentleman waa madaxweynihiisa carwaa ninki hor istaaga waa ninki hor istaaga taariikhdiisa iyo informationkiisa taqad baan ku soo helayna carwaa Cabdi Salaam gentleman ninki hor istaaga bal ninka hor istaaga Cabdi Salaam gentleman
dhamaan oo dhaha anigu aanaa dawladda iskale oo aanaa maamulanaya oo aanaa saar raba ka siinamaynaya waxaan ognahay dawladda darbiyeer ay ka sokeeyaan waxaan ognahay in xataa intaan u dagaalamayna intay nala soo wacaan qaarkood annagoo dalkeen u dagaalamayna haddana dawladdeenna waxaan u difaacnaa in dawladaha kalena sii fiicnaadaan oo annaga the main important aan u soconno ma ahan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo maxay tahay ra-iisul wasaare badne ma aha waxaan u soconnaa meel ka sii fog waxaan u soconnaa dalku inuu hagaago waxaan u soconnaa inaan dayaxa gaarno waxaan u soconnaa madaxda dambe inay kasii fiicnaadaan marka kuwa intay maan telefoon u diraan dhahaayo oo qabiil hebel baa u dirsadayd kaa invitation oo nimanka wata meesha ayaa dadkaas keliya ifaad garaystay oo niman xataa annaga intaan qabannay aan qabanin oo xataa noo dhaweyn oo cabdisalaan jantal ma dhaweyn intii invitation ma diro jantal maana la riixo bikoo somalilan u ka imaaday wallaahi inaana yeelin oo billaahi inaana yeelin oo cabdisalaan jantalmaan waa suldaanka ummadda soomaaliyeed oo dhallinyarada soomaaliyeed oo caanaan ku shubayna annaga caana ku shubanayna car waa ninkii hor istaaga car waa ninkii aabbiyo hooyo dhalay ee maanta madaxweynihiisa inuu arko u diida car car waa ninkaas ninkaasaan sugaynaa kulligayo bishaaro waa ku salaamay kulligayo intayada miidiyaha ku jirta iyo intayada halgamayaasha iyo intayada maxayta soomaaliyeed oo wadanimada jecel weyaan cabdisalaan jantalmaan we are cabdisalaan jantalmaan we all are cabdisalaan jantalmaan ninka nimanka intay soo waceen waxaan ka xumaaday oo aada ugu xumaaday nimanka intay soo waceen isagoo daalan oo safar ku jira oo maxay tahay awooddiisii qarash gareeyey oo jeclaysa inuu madaxweynaysa intay soo wacan niyadda ka jaminayo leh oo maxay tahay cabdisalaam jantalmaan dadka invitation oo dar adiga laguma arki karo bal waa ninkii cabdisalaam jantalmaan hor istaaga reer ka jooga dadka jooga oo soomaaliyeed oo ku nool maxay tahay meesha la yidhaahdo belgium fartiin baan u dirayaa fartiintaan u diraya waxay tahay waan ognaasaa shalay uu garab istaagteen laakiin maanta ayaa laydinkaga baahan yahay more than that because niman oo dir socoda oo dowla dumis ah oo dowla diid ah oo maxay tahay bukaan socoda ayaa cabdisalaam jantalmaan waxay rabaan inay hareereeyaan inay hareereeyaan bay rabaan xataa kuwa dowladda ku jira ayaa la shaqaynaya inay hareereeyaan bay rabaan dibi socodkii oo dhan iyo dowla diidkii oo dhan ayaa cabdisalaam jidka nagu wada cunaya meel walba nagu cunaya because dalkayagii baan u dagaalanay because dadkayagii baan u dagaalanay because dowladdayadii baan difaacnay meel kastoo waa nala ku cunaya meel walba inala ku bahdila ayaa la rabaa waxaana isla shaqaynaya group of mafia iyo kuwa dowladda insideka ku jira ayaa isla shaqaynaya maanta soomaaliya waxaan idinka codsanayaa intiinaa ku jirta afartiinaa boqol gudbiya oo gaarsiiya waxaan idinka codsanayaa attention u lahaada maanta fiirsha cabdisalaam jantalmaan si loola dhaqmo because rag oo bukaan socod eh oo maxay tahay dowladnimada neceb oo dalka inuu hagaaga neceb oo dowladda meelay u maraan la ayaa jantalmaan dad intay usoo direen waxay ku heen maxay magri kartid meesha oo ma waxayn kartid oo war dadka qabiilaa isku oo maxay tahay infaad gareeyo adigu meesha ma tegi kartido laguma ogola inaad timaadidoo shalayna markaad timaadaad wax hallaysayo wax uunan asaga ahayn ayaa dusha laga saaray mana yaqaanaan cabdisalaam jantalmaan because ninka cabdisalaam jantalmaan dusha wax ka saaraayo inuu aniga soo caafiicinayo aniga marka hore iga waraysto because shaqa markaad raadinaysid dhegihina furta shaqa markaad raadinaysid meeshaa kasoo shaqaysaa la weydiiyaa qofkaa la soo shaqaysaa la weydiiyaa referensigaaga waxaa weeyaan qoladaad la soo shaqaysay cabdisalaam jantalmaan annagaa isla shaqaynay wax badan baan aqaanaa laba sano oo kaamil ayaan aqaanaa ma yaqaanaan nimanka xunka oo soo wacaaya oo waxaas ku hadlaya cabdisalaam jantalmaan ma yaqaanaan hadday yaqaanaan horta saa umayba hadleenba taasaan hubaa hadday yaqaanaan sida ay u hadleen uma hadleen hadday yaqaanaan cabdisalaam jantalmaan sida ay u hadlayaan umay hadleen laakiin aqoon baa u dhiman mid kale waxaa kaloo la socda bukaan socod niman bukaan socda ayaa la socda oo leh maya maya ha imaanin waxaa la diidayaa dowladdii madaxweynihii iyo nimo qarannays arkaan waxaa la diidayaa cabdisalaam jantalmaan inuu madaxweynihiisi la hadlo dhinacna waxaa maxay tahay ka cayrsanaya waad ogtihiin waxa la wixii soomaali diid ahaa dhinacna waxaa ka buranaya kuwa dowladdana lugkule maxay tahay bukaan socod oo dadku inuu duma raba markaa dhexda ayaan ku dhimannay soomaaliya dhexda ayaan ku dhimannay xaggana annaga dowladda dalkeennaan ugaalanaa maxay tahay dad waxaa ka sokeeya maxay tahay ragga dowladiidka ah maxay tahay xagganna waxaa maxay tahay asaga gooni waxaa u bursanaya soomaali diid oo dhan oo waad ogtihiin oo waqooyi dhan baa gooni u bursanaysa markaas niman xuna intay soo wacaan oo niyadda ka jabiyaan ayay waxay leeyihiin oo bishaaro waa soo qabanayaa waa ku soo qabanaa bishaaro qurux haye qabo bishaaro abaayo qabo ilaahay ku celiyo maasha allah iga nasi iga nasi bishaaro iganasi bishaara iga nasinaysa biidmillaah bishaara qabo maxaan xun la kululiyaa balaayada maanta waryaa ilaah yaqaana bal isuga
شعري قبا أباي أرن ولي هاي قبا كره البابا إيجا صوب حمير شعر أي بشعر سوق أكو بسوع لنا يا يعني. أوكي بشعر سوق قبا نا إيسوق هاي أباي قبا معانت بشعر نمال حشونا أو محيه الدولة دي ده أي عبد السلام شنتل ما نتي وعاون حي كلهين أو هبحن إسكت شو وقت ده محيك الدولة ده الماشة إنفتيش حدا ده أبايو بشارو ها يقنصي يقنصي وكشو ها يقبا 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 صادو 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 وحان كويري وحان ربعين أخوش يقو عبد السلام شنتل ما نعيا سفر وحو أقلي مدحويني يسينو أركو niman ayaa soo wacaya ma waxay ku dhihin ha imaanin dawladda dadka oo ku jira ayaa dadka imaanaya u dirsaday invitation oo ayaga qabiilkooda qaarkood qaarna inta maamulaysa ayaa wadata adigu laakiin kuma jirtid tolbeelaya tolbeelaya weeye waxa taas yiri tolaayo tolaayo tolaay bal ilaahay baan kugu dheeriya walaalay waxa fiiri tolaayo tolaay tolaayo tolaay waxaan ku yiri waxaan ku dabiilo annagoo dhan cabdisalaam gentleman baan nahay ma fahantay sax annagoo dhan cabdisalaam gentleman baan nahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi al-shabaab wuu isqarxiyaaye waa isku qarxinaynaa wallaahi billaahi tallaahi wixii ka hor istaag camal la hadla ka tagaan idi ka tagay xaggaan taghayaa wixii taabta ama la hadla ama ka hor istaaga madaxweynaha waa in waa in gebigeenna dhanba aan noqonaa cabdisalaam gentleman dagaal dhanbaan ku qaadaynaa kulligeen wii ahay cabdisalaam gentleman carwa cabdisalaam gentleman ha kulligeen kulligeen wii ahay cabdisalaam gentleman cabdisalaam gentleman nin soomaali ah oo ka soomaalisan oo ka qalbi fiican oo ka sharaf badan oo ka wadanisan wallaahi buuse soomaaliya ku noolayn ama dowladda ha ku jiro ama qabiil ha ahaado ama hooyadood ha ahaadaan cabdisalaam gentleman waa wiilka keli ah ee soomaali ah oo nool sanadka maanta ah waryaa qabiilkiisii asagu uu ka dhashay walaalihiis asagu uu ka dhashay aa la dagaalay oo waxay kula dagaaleen maxaa dowladdan u taageeraysaa sababtoo ah sanadahaas lama arag sanadahaas lama arag nin qabiilkiisa kula dagaalay dowlad soomaaliyeed ha dhalato ha xoogaysato qaran aan helno qabiilkiisii oo dhan baa saf u soo galay jifadiisii baa saf u soo gashay walaalihiisaa saf u soo galay ma nin tuug ah oo dowladda lacag ka qaata ee wasiirka ah ee maxaan ku dhahaa safaaradja car ma ku dhacaan car wallaahi biljamkaan tagaynaa oo billaahi oo tallaahi maxkamad baan la kuraynaa ilaa soomaaliya kama daba harayna hadduu dowladda u shaqeeyo iyo hadduu u shaqeeyo maxay ahayteen biljamba wallaahi inaana ka daba haraynin bishaaroy ma ka daba harayno aniga maanta shaqaan jiray war ma haynin haddaan soo galay anigu isoo waca wuxuu yidhaahan israacno shaqaan ku jirayo waan shaqaynayay haddaana shaqaynayn cabdisalaam waan raaci lahaa waxaan ku yidhi maradan kor waxaydan lahayn dhagax baan la hor istaagi lahaa wallaahi car waa kii ku dhaca car waadna maqlaysaan waxba hays dhagatirinina nimanka waxaan sheegaynaa dowladda ku jira annagu dowladiidka waana ognahay dowladiid badan inay niyadda ka jabiyaan wiilasha iyo gabdhaha wadaniyiinta ah ee dalka iyo dadka u shaqaynaya waanu idin ognahay inaad meesha saf ku jirtaan oo aad meesha hortaagantihiin waanu idin ognahay laakiin waxaan sheegaynaa kuwa safaaradda joogo kuwa maxaan ku dhahaayta madaxweynaha qabanqaabinaayo maxaan ku dhahaayto maxaan ku dhahay baalkiisa oo mas-uulka looga dhigay ama qabiil ahaada ama wax kale ahaada adigka idii taallaa annagu qabiil ma cunno mana gurno annagu ilma adeerada iyo walaalaha ayaan dhagaha ka turnaa hadday qaranimada soomaaliya kasoo horjeestaan qabiil ma doorayno uf soddon sanuu na dhibay cabdisalaam gentleman baa nala qabiila waa walaalka iyo waa wadanigayagi waa suldaankayagi car waa kii hor istaagaan leenahay haddaan nahay ummadda soomaaliyeed oo u dagaalanta qaranimada soomaaliyeed ma fahmaysaa waa arkaayey waa arkaayey wax allaaliyo wixii ilaahay nacay ee dowladiidka ahaa ee qaraxyada ka shaqayn jiray ee rabi jiray inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha bahdilaan oo welibana ku qabiil ah oo saf ku jiro meesha taagtaaga waa arkaayey waxay meesha u tageenna waxa weeye muwadiniyiinta soomaaliyeed in nadda ka jabiyaan saasay meesha u tageen waanu idin ognahay
waxaa ku jira weliba bishaaro iyo waxaaba ku jira reer bukaan socod oo dhan ayaa waxay la xiriiraan qolo kale oo dowladda u dhex fadhida oo ayaguna bukaan isqarinaya ah oo fadhigooda lacagta ku qaata. Inta habeen iyo maalin adigu aad dagaalamaysid ee aad falantiirli dadkaaga ugu taagan tahay ee fii sabiililla dalkaaga aad ugu shaqaynayso, qolo waxaa jirta ayagoo iska fafadhiya $3,000 qaata, cabsilaan gentlemanna hortaagan, wadaninimadana hortaagan, diidan dalka dowladda iyo maxayta iyo maxayta iyo annagana na kala ilaalinayo ooba rababa la heba dadkan meelaha ka qaylqayliya xataa annagaa dirsanay qaar dhahaa jira. Innaga kuwa dowladda ku jira ayaa waxay dadka ku dhahaan annaga dhalinyarada ka qaylisa midiyaha oo dowladda difaacda wadaniinta waxaas naga faafiya maayaga oo yiri lacag baan siinaa maalin walba bukaan socodku waxay dhahaan lacag baa la siiyaa dadkan qayliya maayaga waxa beenta naga faafiya ayaga weliba mid ka mida ayaa cabdisalaan gentleman wuxuu ku yiri nin aan jeclaa oo saaxiibkay aad wax ka sheegtay meel aan taaganahay iyo dowladdu meelay taagan tahayna ma imaan doontid. Waa nin uu dowladda ka difaacayay, waa nin xun oo dowladda uu ka difaacayay oo dowladda maxay tahay dumihiisi wuxuu xirxiraya dumihii oo aad taqaanay oo wax leel rabay in lagu qarxiyo ama lagu kala tuuro ayaa cabdisalaam gentleman afka intuu furtay maxay tahay sidii si dee arrimihiisii kala furfura mid baaba ugu soo hanjabayba dowladda aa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 a
maqlaysa dawladda adiga ma lihiin waa lagu kala furfuraya ama dawlad ku jir ama banaanka ka joog nimankaas labada nin oo shaqeynaysa oo maxaan ku dhahay tarabta Soomaaliya inay meel gaarsiiso ninkii damcaa inuu hor istaago dawladdooda oo damcaa inuu dhabar jabiyo ama dawladda ku jir ama banaankeeda ku jir ama maamul goboleed ahow ama intuu oo hayso ama qabiil ahow ama beecmushar ahow annaga banaanka ku soo dhigaynaa waana ku rifaynaa waa ku sheegtay dawladdana nagama hor istaagi kartid haddaad naga hor istaagtidna jagadaadaad waayaysaa xamar baan aadaynaa maxkamad baan kula koraynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha nagama hor istaagi kartid cabdisalaam gentlemanna kama hor istaagi kartid walaalay haddaan warkaaga maqlay hadda waa inaan meel walba wacaa waa inaan taleefan qabsadaa goorma xafladdii la dhigayaa waa brito iyo caawo maaqa waxay tahay laakiin waxaan ku codsanaynaa soomaali oo dhan inay attentionkooda arrintaas siiyaan waayo cabdisalaam gentlemanna waxaan ka codsanaynaa wadaniyiinta soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa halyeeyada soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa midnimo qaran ama dadka activistaha iyo facebook maxaan ku dhahay tv-yada meel walba ka dagaalama gabya abwaanada soomaaliyeed kulli attentionkiinu cabdisalaam gentleman inuu ahaado sababtoo a ummadda soomaaliyeed in laysku soo dhaweeyaa la rabaa wiilkaasayta waa in madaxweynihiisa aansu ka hor istaagin nin bukaan socod ah oo ey ah oo qabiil sheeganaya ama qolo sheeganaya ama lacag qaato oo calooshu naaxday oo ragga naaxay oo laga naaxi waayey ah annagana meeshaasaan ka qaylinayno waryaa hadda annaga markaan bannaanka u baxnaana la dhaha waa tii meesha ka qaylinaysay oo maalin walba meel walba mari weynaa naftayadiyaa riski ku jirta markaasaa nin calooshu weynaatay oo maxaan ku dhahayeto lacag fadhigiisa ku qaata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyaga naga hor istaagi karaa miya ka sheekee ma dhici karto ma dhici karto mana yeelayno haddaan annaga qof wax ka sheegnana mas-uul ayagu kama ahan wasiir baan wax ka sheegaynaa ra-iisul wasaarean wax ka sheegaynaa annagay noo yihiin maxaa kaa galay waryaa hadde seebaa wax looga sheegayaa seebaa qof u hor istaagi kadhaa soo dawladdiisii ma ah soo isaga mas-uul kama aha bishaaro quruxee qaran ee adaa ku wadatida midda iigu daran waxay tahay ninka intuu soo wacday madaxweynaha ma arki karti oo asagu iska dhigayo madaxweynaha soomaaliya inuu yahay madaxweynihiisii laakiin cabdisalaam madaxweynihiisu inuuna ahayn midda aan ka xumaaday ee qalbigayga gubaysa waa midaaba ninkaan u haysta inuu madaxweynaha soomaaliya madaxweynihiisa ii yahay laakiin cabdisalaam gentlemaan u qabo inuu madaxweynihiisa yahay oo caqliga gaaban oo dawladiina matalaya oo macnaha madaxweynaha soomaaliya macnihii ila qabiil uu leeyahay camal ma arki karta camal inuu asagu madaxweynihii asagu madaxweynaha inuu madaxweyne keligiis uu yahay buu ka dhigaya waa kuwa bukaan socodka abaayo laakiin fiiri qabiil ma lahan bukaan socod ku abaayo qabiil ma laha qolo ma laha jifo ma laha naa madaxweynaha kuwa la dhashay baa bukaan socod ah kuwa la dhashay baa bukaan socod ah naa waddanka soomaaliya jaatuusiin badan baa ka buuxa ra-iisul wasaaraha kuwa la dhashay baa bukaan socod oo jaatuusiin ah soo waxa garatay ma ahan waxaasoo dhan waxay rabaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay dadka nacsiiyaan
كو waxaan aragnaa anagu jifadooda dhahay maxaa ka galay anagu ilaadeerka iyo saano kano kale maxaa adiga ka galay maxaa ka qaylisiyay waa tuugo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waddanka male madaxweynay u yihiin waa in la sharfo waa in la taageero siday wax fiican u qabtaan qof walbana madaxweynuhu u yahay qabiilna wuu ka tegay madaxweynuhu qolana wuu ka tegay walaalna wuu ka tegay qof naga taaban kara ma jirto qof naga xigsan karana ma jirto inta bukaan socodka ah ku qaraabanaysa arrinta iyo kuwa bukaan socod oo la shaqeeyo nimanka dowladiidka ah dowladdana ku dhex jira ay weeyaan kuwa maaragtay hor istaagaya cabdisalaan laakiin ma hor istaagi karaan cabdisalaan qofka hor istaago ninka hor istaaga ama dowladda ha ku jiro ama maamulka biljam ha ku jiro ninka hor istaaga iyo naagta hor istaagto kulligood annaga ayaa la dagaalamayna waana u taagannahay xaaladoodana maxkamadbaanna kulligood annagaa la dagaalamayna ama biljam ha joogto ama sweden ha joogto ama melba ha joogto waalibana dadka u fududeeyey oo dowladda ku jira kuwaas baan maxkamad la koraynaa hadda odagii maxaan ku dhahaa ee tegay tukaraq waa ogeyd maxaan ku dhaha brofesorka maxkamad buu noo saaran yahaymaxkamad wallaahi baanaa ka haray minnesota lagu sugayaa maxkamadaha loo diyaariyay waad yaabaysaa haa qof kasta oo isku dayaa inuu noor istaago dowladda iyada soomaaliya la gooyo oo qabyaalad iyo baraaye iyo jidni soomaalida ku kala furfuro oo ummadda niyad jabiyo oo maxaan ku dhahaayeyto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhiga qabiil oo maxaan ku dhahaayeyto amase raba inay ilaa qabiil lama ahana waa xaasidiin waa turiste waa kuwii daawada dhacday keeni jiray abaayo waa kuwii dayaaradaha gambarka la dhex dhiganayo qanaxyada ah ka shaqaysan jira oo sharci diidka ahaa waa kuwii marshabiyeediyada dhistay oo dabaqyada ka dhistay fiiri marshabiyeedi jidkii dadka uu marayay baa waxaa laga dhista dabaqsa waxaa laga dhigta hotel kabacdina hameen walba $100 baa qofkii ku degaa ma ninkaasaa dowlad raba abaayo waa noocaasoo wada mida qabiil walbaa ku jira madaxweynaha ilmaadeeradiis baa ku jira ra-iisul wasaaraha ilmaadeeradiis baa ku jira wasiirada ilmaadeeradooda walaalahood baa ku jira waa aragtay madaxweynaha walaashiis mid isku sheegaysa oo caynaysa bukaan socodku waa badan yahay islaantaas lagama hoos qaado waa xanuunsan tahay anigu waagi hore qof caadi lagama hoos qaado laakiinta kuwa badan oo ayadoo kale ah oo ehel la ah madaxda abaayo oo waddanka soomaaliyeed lugaha haaya oo waxay u hayaan dantooda ay tahay dowladnimaday diidan yihiin ma fahantay ayaga shaqsiyan ama diidan laakiin waxay diidan yihiin dowladdu inay xoogaysato adiga marka waa in lagu niyad jabiyaa oo lagu dhahaa qabiilkaagi maaha anaa kaaxiga isagoo sharcay tamaayay oo rabay inuu dowladnimada damiyo markaas adigu waad niyad jabaysaa saasay rabaan ma fahanta kana yeeli mayno kuwa wacaayo oo cabdisalaam ku dhahaayo meeshaan ha imaanin shalayna laguma soo dhaweyn maantana laguma soo dhaweynayo madaxweynahana arki maysid dad baa ka sokeeyo qaar aan ku arki karin aku dhahaayo waa kuwa raba inayna niyad jabiyaan waa kuwa raba wadaninimada dhan inay baabiiyaan waa kuwa raba dadka dowladda u dooda iyo dadka maxayta waddankii u dooda iyo dadka ciidda u dooda iyo dadka calanka ilaalinaya inay baabiyaan maalin walba waxay nagu dhahaan ra-iisul wasaaraha qabiil la tahay madaxweynaha qabiil la tahay saasaanaha annagana annagii waa dhala ceyrsanaya kuwii dowladda u shaqaynaya ama naga celinaya dowladdii ka waran waxaa la yidhi ismooga agoon iyo ninkii dilay abeed madaxweynada isma naqaan isku qabiil nama niin ra-iisul wasaare nama niin dowlad jacayl bay naga tahay saasaa naloo eryanaya kuwii dowladda ku jiraaba la eryanaya oo dhahaya ma arki kartiin oo qabiil nagu eryanaya iska kaaga xijinaya ka waran jabiiloy ilaaha kugu dhaarshee nimanka anigu waxaan marka anaga ma yeelayno shacabka soomaaliyeed waxaan ka baryayaa ee wadaniyiinta inay garab istaagaan welibana siiba cabdisalaam gentleman gidigan cabdisalaam gentleman baa nahay saaan u dhannahay cabdisalaam gentleman baa nahay garabkiisa waa inaan istaagna maantayto qofkii iska xijiya madaxweynaha iyo madaxda meesha maraysa dhammaanta qofkii iska xijiya carr waa qofkii iska xijiya wallaahi oo billaahi oo tallaahi shaqadaydaan ka tegayaa wax walbaan ka tegayaa ilaah baan ku dhaarsa loo yaraan qabsanaynaa saa u dhammaysan soomaaliya anigu fartiin waxaan u dimayaa nimanka oo maxay tahay dowladda ka yimaaday ee madaxweynaha la socda ee cabdisalaam gentleman iyo midnimo qaran iyo haliyeeyada soomaaliyeed ee wadaniinta riixayo ee cabdisalaam gentleman maxay tahay leh madaxweynaha ma arkaayo wallahi ilaahay magacii inaana idinka daba haraynin inaana idinka daba haraynin kursiga aad joogtaan dalka soomaaliyeed baad u joogtaan dowladda aad la shaqaynaysaan dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed ayaa ugu jirtaan haynayaan kursiga ma sii haynayaan asaga farta hanoogu fiiqo ninka asaga dhibay garabkiisaan taagannahay garabkiisaan taagannahay cabdisalaam gentleman ninkaas gacanta bas hanoogu fiiqo reer ninkaas gacanta hanoogu fiiqo lacag baan ku bixinaynaa malaayiina meelaan ka keennaba wadaniyiinta soomaaliyeed garab istaagaan baa ka baryayaa wallaahi oo billaahi
imisa tigada sii haynay ninkaasi arwaa ninkaasi dhawaadna maqlaysaaye arwaa ninkii hor istaaga cabdisalaam gentleman ar wallaahi iyo billaahi baada kursiga sii fadhiday reer bridgem maxaa u diraysaa messagekii reer bridgem aa u gudbin lahayd ugu dambeeya maseedka ugu dambeeyaan u diraya waxay tahay reer bilgem waxaan leeyahay gabadha faaduumo oo maxaa ku dhaha qabanqaabiyaasha ku jirta oo reer bilgem ah hadday halkaan iga maqlayso ama i maqli doonta xafladii kolley iyo kolle caawa ama baa la dhigi doonaaye intaan xafladda la dhigin ka hor cabdisalaam gentleman reer bilgem waa inaad raadisiin waldaniyiinta reer bilgem cabdisalaam gentleman waxaa la rabaa iyo annagoo dhan iyo dadka wadaniyiinta ah ee daftooda maxaan ku dhaha riskiga u gelayay inay ka difaacaan yayda ku qamaamaysa qaranimada soomaaliyeed oo duminaysa oo qaraxyada iyo dadka dhintay 24 saac soo dhiga facebook annagana quruxda waddanka soo dhigno oon maalin walba u qaylino oo maalin walba meeshaas ka qaylino oo nala dhaho way waalan yihiin maxay la qaylinayaa kuwaan waxaa la rabaa in la niyad jabiyo gidigiin waxaan idin leeyahay reer bilgem cabdisalaam gentleman noqda saa u dhantihiin waa in asaga qofka ugu horeeya uu noqdaa waa in si fiican loo soo dhaweeyaa safaarad wasiir maxaan ku dhaha qabanqaabiye qof walba waa in si fiican loo soo dhaweeyaa madaxweynihiisa iyo madaxdiisana uu arkaa uu garab istaagaa uu wuxuu rabo u sheegaayo qalbigiisa ka guuxaya sax ma aha lacag inaan ka rabna annagu waxaan rabnaa wadaniyadadeeda inaan u sheegno waxaan ku kordhin karna madaxda ma ahan in nalaga hor istaago madaxda waa madaxdayadii sax aad iyo aad baana kuu salaamayaa walaashay aad iyo aad baana aga xumaada hadalkaas waana niyad jabay markaan maqlay hadalkaaga bishaare ha iga bixin khayr allaha ku siiyo abaayo messageka anaan u raacinayo waxay tahay reer bilgem cabdisalaam gentleman waa suldaanka guud ee dhallinyarada soomaaliyeed especially wadaniyiinta waxaan ka codsanaynaa reer bilgem inay caanaha ugu horreeya ayaga ku shubaan waxaan ka codsanaynaa cadow badan buu leeyahay inay ilaaliyaan waxaan ka codsanaynaa inta labada beri oo uu la joogo in ay qiimeyn fara badan iyo qadarin fara badan iyo wadaninimada qiimaheeda in ay tusaan oo u garab istaagaan weliba waxaan ka codsanaynaa caanihii suldaannimada inay ayaga ku shubaan biidnmillaah annaguna markaa maraykan baan keenaynaa yurubtoo dhan baan ku wareejinaynaa soomaaliya aanu geynaynaa insha allah waxaan ka codsanaynaa caanihii ugu horreeya in bilgem looga shubo anigana saasaan ka codsanayaa jamiiloy ilaahay ha ku xafido ilaahay cadowgaaga ha jabiyo ilaahay codkaaga iyo caqligaaga ha kuu daayo walaashay wadaniyadda iyo codkarnimada iyo dadnimadu ma kala laha naag iyo nin waddankayaga annagoo gabdhaabaa u istaagnay annagaa wejigayaga halkaasoo dhignay annagoo hooya oo dumar aha qaylina maalin walba ragna waxay rabaan inay waddankii burburiyaan oo bah dilaan oo qarxiyaan oo hooyooyinkii dilaan oo gadaal u celiyaan oo fool xumeeyaan maka yeelana dhexdaan xiranaynaa gabdho badan oo soomaaliyeed oo aamusan oo faraha ka dagaalama oo maalin walbana soo waca har yahmeen oo dhaha walaalla hore u soco baa jira hooyooyin badan oo malaayiin ah kuwaasna waan u mahad celinaya waxaana leeyahay cabdisalaam gentleman noqda gidigiisaa u dhintiin rag iyo dumarba wadaniyiinta soomaaliyeed kuwaan hadlin oo faraha ka dagaalama kuwa qalbiga ka jecel oo na soo waco annaga 4 saac na soo waco dhaha hore u socda hore u socda adinkaan idinku noolnaa adinkaan dad idinku naha noolaada idin leeyahay bishaaraaad iyo aad iyo aad waa ku salaamay abaay macaana ilaahay khayr ha ku siiyo kulligeenna allaha naxfida ilaahay ha ku daayo codkar iyo dadnimo aday agtaada taalla waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta ugu dambeyso aan ka hadlayna intaada iga bixini waxay tahay waxaad maqlaynaa in dadkeenni la gumaadayo oo orama gumaadayso walaale arrintaana xaggee bay wax iska qaban laayihiin walaale macaane aniga waxaan maqla ninkii maxaan ku dhahay cabdi ilay ahaa in nimankii bukaan socodka ahaa ee somalilan haystay iyo oramo maxaan ku dhahaye ta ninka xunka ah oo la leeyahay maga waddankiina joogo jawahar iyo maamisa london buu joogaa maaqaa waxa la dhaho isku kaashadeen in la yidhaah la isku diro oramo iyo soomaali in la yidhaah asaga iyo soomaalidii meesha deganayd on elf iyo hala isku diro shalay waad maqlaysa ninkii faysal cali waraaba inuuna on elf baan rabaa halkaan inaan keeno sababtuu rabo waad fahmaysaa soomaaliya say u qasayeen markii ay ka daaleen oo soomaaliya hore u socotay waxay rabaan soomaalidii killarka inay qasaan nimankii bukaanu socodka ahaa oo soomaali diidka ahaa waxa weeye dhibaatadaasoo dhan ayagaa wada anigu filinkaasoo dhan waa la socdaa waxa weeye markii kabacda ninkiina baalaha laga rifay ninkii oramiga ahaayoo hadda qabsaday habeenkii dhaweyd cambaarayn baan u dira haddana cambaarayn baan dhalada oga tuuraya soomaalida wuu isku fiirsanayaa soomaalida wuu ku fiirsanayaa reerihiisa say u xasuuqayaan
نكينا دبالها على غرفة وعركتي تنبينا سجى دش على جساري وعلى ليه سجى ويا سجى معك ودع سومالي ده يسكت دري أرام هذا وبن بكان سعد كان وبدية أباي بكان سعد كان اللي تعدد كان وكم بدية هل كان واحد مر له مر صدعات بقدر يا أو أقدر يا أمضى الصومالية أما إثيوبيا هتشوكتو أما الصومالية هتشوكتو أما تشبوتي هتشوكتي تتكاسين لقرب استاغو ما لاحظة تشبوتي ما لاحظة الصومالية ما لاحظة معاكو دا NFD قد قد وحان دي كبر يا نكاس للي يهي معاكو دا هاي تو إيه مقعي سمعوها أبيا للي يهي إلا لها الله إلا لها الله دكا ودكا سي دكا حسوخيا عم بارينا دا الله قطورو وإنو استوب قريا دكا لحسوخيا صح صح أنا شوقي دي دي أسوأ حاجة ما قبيل قبيل إنت الله كروا عيال تعرض هوي أو ذي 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 لا حسوق ورا ما حسوق لا يجا مركز حسوقان ما يلي إنه ما يلي إنه سومالي وين ما عطي وإلا استوب جريات تكاس الحسوق هاي سومالي ولا على واي وإلا إسوا على سنا سومالي إيطوبيا إسوا على سنا هوي تعرض يو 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 جريو يد أقعدين يا مكلتين ولا لاتين يلا سكوكين درين عبدي إلينا عادي أوقع قاعدة ماشي سيدي الصومالية هنقننا طورشة صغرة هنو انت ماشي بربريسان ماشي يدين كبربري ماشي هو يدين بصي ترتيب طورشة صغرة ورمضو ييسي إذن استعمالين ما انت شدال باهي ستاوعة ربا انت اسنا بيسان او اذن كلا سكو كيندرو ان شدال كينا لغطو لغاتو دقون نمدينا ووحن عمقو كبربرنا الصومالية إيطوبيا وحنو دريا مسد كاسا نو دريا قبيل مكلتي دي وعراتين هل قبيل باتين سومالد وهل قبيل وريا أرام وقومية لها إسوالة طويد الله إليسا عقلي قي لها إذن كقات وعال ربا انت اللي سكوكين درين ماشي إن الله قبصد الله إذن بربريو وعيد مفدرا على ماشي انت اللي كانو شدالك إن الله روخو هل يالي نع بالكور وحالا يا بنا كوي شرعي أنا لفدو ديباي وقينا يقولك العرى يقوي خمسين كوميال مري انتي قبطان داي وانا لفقوك الدولر كوك عذني oo Soomaali diidka ah ayaa maanta waxay leeyihiin oo nolof baa soo dhaweeyna dadku ayagu ma xayawaan ba ma xayawaan ba waa xayawaan oo elf waa xayawaan haday yeesho waxaas oo garra haduu yeelo ogaadeen baa cadawgaaga waa xayawaan oo ogaadeen haday yeelan garra cadawgaaga waa xayawaan oo dir haday yeesho garra cadawgaaga waa xayawaan wariyaha hal qabiil baatiin wariyaha sooskiina loo socda wadankiina macdan buu leeyahay wariyaha dooramo hal wariyaha oromo qabiil ma aha waa qoomiyad annagu qabiilka kaliya wadan leebaan hadaan Soomaali nahay wadanka iyagaasna laga haysto noo ilaaliya yaa nalaga burburin ninka waa waxa samay ka dhaan adinkoo nabad ah baad wariyaha maanta wataas oo elf soo xarote intaad gashiid maxan ku dhaacod oo aad adinku iskaashatiin wariyaha gacmooda jirbay wax ku gooyaane baad ninka rabtiin dooran ka dhaan wadankiinoo idiin dhisan shidaalkan hadda la soo saaray gacantiina yuusa ka bixin wariyaha tigreey iyo maxan ku dhaa oromo malaayiina yeyse gacantooda gelin wariyaha hadda macdan baa la soo saaray ay gacantiina gelin wariyaha intaa kala daadsantihiin wallaahi biina dad noqonayn dullibaatiin qabiil annaga ku baaba'nay soomaaliya qabiil ku baaba'day maxamed siyaad barre la riday maxamed siyaad barre markii la riday waa aragteen annagoo naan ujeediye ka jeeda lahayn saan noqonay wadankayagii balaayo oo dhan inay baabi'isay wariyaha la idin baabi'inays walaalsada waxa isku kiindiraaya isku meel uga sii jeesta ninkaas meesha haddaa ka qaadaysiinna adinkoo xisbiya leh oo isku xiran ama aan elf ahaada ama maxaan ku dhaa garra ahaada ama ogaadeen ahaada ama maxaan ku dhahaayto ahaada maxaan ku dhahaayto ciidan la yiraahdo bursade taranlaha meesha degan ama ahaada isaaqa meesha degan ama ahaada nimanka la yiraahdo wad maxaan ku dhahaa ciisaha meesha degan ama ahaada waxaa rabtiin ahaada wariyaha hal qabiil baatiin wariyaha macdantiina loo socda ayo shidaalkiina waa idinku filaya annagaa rabna inaan idinla quudano wariyaha cadow ha nooga dhiibinina meesha awalba xoog lagu haystay cadow gacanta ha u gelinina adin kurays walaalsada ninkaan haddaa meesha ka qaadaysiinno intaad samaysataan ururo iyo maxaan ku dhaa xisbiyo adinkoo isku xiran wariyaha nin fiican oon tuug ahayn ayaro gobola u dhiibta wariyaha meeshiina adin kuray isku dhinac u jeesta dulle ha noqonina aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaashay soomaaliya ha noolaato aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya soomaaliya ha israacdan ha noolaato naga daasay badar u cunaayeen oo meel u soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha midoodo soomaaliya cadowgeedu ha jabo meelay joogaanba soomaaliya cadowgeedu cadow badan bay leedahay ha jabo waa qabiilka keliya dowlada leh dowladaan leenaa jabuuti baan leenahay oo soomaaliyaan leenahay laba meelood oo kalena laga haystana waa haysanaa ee waxa weeye dadkaad ku hoosnooshihiin iska dugsadaan leeyahay NFD dadka joogaya dadka jooga soomaalida Itoobiya iska dugsada cadowga
إلهي هكو بركيو آدي آد بادو مها سنتاي بشارة قليف آدي آد بادو مها سنتاي أبايا إلهي هكو بركيو إن شاء الله إنت دنبو أن برنامج دنبو قيمة بادن سيدا سوك لك إسغاو متقانا أولا وكل مدونو وحان كلي هاي غوران دمعين أكو صوعو أدوك بالهداء يسوعي كرتي صوع إن شاء الله waxu soo wacay hadda marka ka baxdid bal waa ka wada sheekaysanayna arinta abdii salaan jantamaan haadi arintu xumaato dhexdan xiranaya diyaarad baan raacaya dhexdan loo risaagaya ayaga yaaboo ana diyaarada soo fuulay Soomaaliya waa u socdaa maxkamad baan la korayay eeyga waa balan ilaahay aan muusiyo insha Allah aniga sidoo kale tigid baan soo goosanaya waa soo baxaya biidmillaah ha bal soo wac marka ka baxdid barnaamijka dhinacaaga ka goomaan haya bay macaan thank you bay macaan ma sha Allah ما شاء الله بشارة قف إله كدا إله كحافظ ربي ورحمنه إن فأو أباي وأدي قصع العلسي من نما دون أوي أوكي هذا قصوا قبنا عسك هاي من نما دون أباي قصوا بود قصوا بود بإذن الله وقب حايا مردو أنا إن ولا ليا لو مدة صومالية ذي وحبا بقى وحد ما أنا وحو ميلو البلغو بابينا وحو رما بابينا وعدت كاني وادت كاني وادت كاني وحلا الله ينيو وحلا يوم هذا الصومالي هذا يملك استوى جو كان نمك بوكان صعد كأي دولة ديت كأي حمان دونكا الله يسكى إلى عليو هلو استعد ذلك إن محيك إن يادت كاني إني بتبعدان ورمضان دت كاني بابينا يسوي كل أن ميلو قصوى رجس إنه دولة ده يوم حيت إيو إيو وحجرت قدام وحن قعصنا إني كهلا نرنتا وحن عصنا إنه يوم هذا الصومالي هذا يسكت دوما وحن عصنا إنه ولا لها الصومالي كالبيدين عول جو أي تجين هتعيش طاي هذيت هاي محيتين إن إن محيتين إن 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 ولا له إن دجن أو كلمة شو كنول لما صومالي ده دجن كل جي وحن قعصنا إنه إنا من نقطان قومية ده أرمية ده وقومية وأيد مليون إنه وحال قبيل بينون هاي هل ضد بينون هاي هل فامل بينون هاي ضد كان الله بابير يلا جمارة يوا ضد كاني أباي معن كسر دوو إن واحد هرمرنا يسابون ملينا يا طول لكن عبد السلام جدا المان سودان كجودة ميرادة الصوماليات وداني جا محيط قدوم يكحوجين كم من مقرن يا وداني جا الصوماليات يا ومضى الصوماليات آدي آكا وجوهرينهين حاردة قصعة بلجم كسر بود أباي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام وإذن سلامة جميل جي جي عبد السلام بوداني جا عاشق دمام ولشي محل كده هاي ما أنت ماشي دولة تاجن تهي والله أي جا أفكوا ذكوا كنا أمسنا أفكار أيقوق كان ما أنت إن إيكح إيكح إكسدان أفر حب أو بين وضته وحن كنا بكون صعد الدولة كوس دواته وماش منصب يمدحك إيكح إن إيكوس دواته إد إب عبد سلام ريحان والله وحقبط ما والله دقع فرقة أنت كلش منه أنا دقع احترنا أنا نوروين دقن هو أنا تجا هديش يا كذا سداس من قطوع أنا ليه هلا صاق ولا لايف هلا بضيع سداس وكبرا ركت أنا مكبرا ركت سنة نيسان دعكرته لايف على صوب هذا قلبي حي مدني ما خرنا أنت دولة تاجرتو نبض إنه دولة تاجرتو أورط إني ودي إنك أنا كبح هذا آه لايف على صوب قال أرنك على جهاز الطلبات داهر على صوب إن شاء الله أو أرنت دولة أفكي أفكي سينو كده ميس كده جاي بكون صعده أما أنتو غير سوريا وزير بيلة إيش معنا بيلو لسوريا وزير حوسو لسوريا وزير ريونو لسوريا ويلكي دولة أتاكنا أفر لا تسع أدد كيس أقوى حري أدد كيس أقوى حري ومحن قولي أدد كي أمد يقولون إيكا سهر جيستين ما أنتو حال واكن سيدان لولا هطلايو واكو حماي آذي آذان وقو حماي إيريك هدي أرين تاس دعادان وارين لغا يعني لغا قل جيشو وإن أرين كاس لغا هطلو نين كان سفيركا محالة دها فيقي مالة دها وزيركا يشيك أو بلجم جوجو نيكا سفير اه او بلجم جوجو نيكاس ها اني نيكاس وا كبوت سناي رونت ماركان شيغو اسا دالنيرتو كفدي اسيغي هوز دوغالكيسا مارك وخان لاي عبد السلام انت اكتيفيستيالكا اه دالنيرتا او تاغن او نيغودا اي وخان كولاي واخ ولب او هوراي وا ان اي نوقدا نمبر 1 ددكو او هورايو ee dowladda hortood madaxweynihiisa hortago taas aan ku codsana dhamaan Soomaalidana inay ku baraarugto inta oo ku jirta Facebook dhan waxaan leeyahay walaalyaalo uu gurmada Cabdisalaan garab istaaga kalaan faadi dad meesha la taagnaa jir inay dowladdu hor istaagaan wiilasheeni dhigooda iyo dhacankood u horana ee banaanka taagnaadaan lama qabato waana niyad jab nagu taaga nagu waligaa niyad jab inuu ahaan doonta arrinkaas waa in laga hadla arintaas waxa ka shaqeeyay nabadiid iyo bukaan socod dawladda ku qacsan ayaa ka shaqeeyay laakiin meeshay galaan waa ka daba galeen abiidmillaah naxam oo masiixanaayo wallahi ila ay qabto wallahi waa in limay markaa adigii bishaarad ayseen abdii salaan la riixa dad kale la urursana se u la sawirnaan kara igu sawir dadkii keenay se u la sawirnaan karaan aniga madaxdeena
أنا دكتا أوريا صنع بيل أكل وزير بيل أدون كأن جعلها إلى عمرك صادرة سئس ولا صوري كريا سئس ولا صوري كريا داهر على سو أف بيجو أف بيجو ناس وين أفرات صح أنا كقربان وهاي سو سو نيك قربان وهاي أنا قاسي جواي داهر على سو نيك أفكس أنك سيح وهاي والله بالله طلع يا بين ذقان عايز سلاميز بندش عصام علم حكالي ما أنت الأسد ولدي لا صوري كور عم ترى أنا بنان كوجوك يا معناه إنتاس وحواي عدالة مش قينا يسو waxaad ogaataa waliba anaga ma taqaana midna qaran hadaan nahay wadaniinta ugu horeeyo aadka ugu dagaalamay dowladda dalka naxam inaana Soomaaliya xataa tan kiri inuu walaalkan maxayte boona haashka oo Soomaaliya tan kiri naftiina la ma taqro nin inaad inta saarto naftiina halis ku jirto oo riski ku jirto oo waxaan ku leeyahay nin oo aad ku dhexteen aad tirheen ka fog dowladda lugaha nin walba oo hadana maxay heetay ha wallahi waxa aan ku leeyahay oo hadana maxay tahay anaga iyo dawladdi maxay tahay in kala ilaalinayo oo na riixay anaga oo Cabdisalaam gentleman ka dhigayo inuu Soomaali ahayn madaxweynihiisina inuu ahayn maana idin qabato jamiil adoo hooye hooye Soomaaliyeed ah wajigaaga Facebook keento aad qarxise Cabdisalaam oo qabaail oo dadka qabaail kaliya ma Cabdisalaam dawladdu noo gooni u istaagto ka soo dhaxbaxay dadna noo dhahay aniga jabmo waxaanahay qaran gooni aan u istaagnaa dhahay dhahayn iyo inta kasoo dhaxbixay aniga burcaanka imadeen min burcaan ahay waxaan diyaar u ahay Soomaali midnimadeeda qofkaas inuu maanta banaanka joogo afqashush afbiijin oo maanta biijin ee dhaxfadhiyo madaxdi oo la naloonaayo taas mid ii qabata maaha wallahi maanta qofku ugu horeeyso oo noodi nool kasoo horjeesataa ma kan doonaa ama hadaa Norway joogtid waxaan ka cusanayaa diyaaradan qabso bafdhe dalkaaga dartiis jaceylka dalkaaga u dhoof Cabdisalaam waxa uu sameeyo Suudaanka Soomaaliyeed waxa uu sameeyo jaceylka dalkiisa uu qabo ayuu waxa la wuxuu sameeyay naftiisa riskiga uu galiyo waxa uu sameeyay riskiga hadaa riskiga asa riskiga ku jiro ha shaydaan waxay maalmo noogu soo dhaartaan oo dalkii nago ka ilaalinaya inay iman kirin oo weerarkii waxaanu sanaa noogu taykay oo dhibaato kasto naaysata aanan maxay tahay ugu taykay naxam dawladdiina anagu waxa ka sokeeyo qolbukaan socodka la xiriir la xariiro ha anagii naftii baan ka dhacay naxam wallahi iblaay mafia iridii fristay mafia idin maalinta weeda waxaan ka xumaaday Cabdisalaam iyo wiilki kalantii sheeg magaciisa muxuu ahaay markay tageen ee ra'iisul wasaaraha oo iimaanay sida loola kulmayna ima cajabinin waxaan ku leeyahay tan hadda ima cajabin doonto waxaan leeyahay ka digtoonaada dadka abaa mid baa ku sheegaya ragu isma laha boodariga caashaqa iyo Cabdisalaam gentleman iyo midnimo qaran tiimkeedii hore rag ayaan lala simin si fiican dadka way ka horeeyaan Cabdisalaam gentleman iyo boodari walaalkii Cabdifitaax dadka way ka horeeyaan reality-ga fiican wallahi waa run waa dadku hore dadkooda ka wallahi been ma aha wallahi riskiga uga sheegay aniga iyo boodari waxaan ahay Reebutland iyo Bishaaro Reebutland baan markii la dhaho dhalasho Soomaali waa sheekad meesha ka soo baxday naxam waxaan nahay dadka ugu dheer oo dakadeenay maalba problemkeena ka hadla meel gooniya lagu xiray waa ninka keenay Cabdi Faaruq magacaas keliya loo dili lahaa naftiisa riski ugu jirta marka wax walba loo dili karaa wax walba loo dili karaa oo si xun u hadlay oo keenay oo raadinay Soomaali oo waa dadka xabar u qaban ninkaan dawladda xabar u qaban ee dalka aan xabar u qabanin ee lacagtiisa fadhiga ku qaata ee haddana Cabdisalaam gentleman iyo border iyo anaga iyo midnimo qaran hor istaagaya iyo wadaniinta Soomaaliyeed wallahi calwashay horeys wallahi cadaalad ma jirto wallahi cadaalad ma jirto waxa ogaataa lil cilmi horta xaq waa soo daahiri doona jamiilo waa ku jeclahay inay dartiisa ku jeclahay adoo waxaan aan ku cabsanaya boqol message oo horana waan diray oo waliba la iga qaaday oo dad madaxa intay iga qaadeen dhahay dawladda aan u gudbineyna waxaan dawladda ku cusanayaa inay wadaninimada promote gareeyaan inay wadaninimada promote gareeyaan haddana wadaninimada promote gareeynin oo labada sano dadka wadankoodu u taagan ayna u jeedinin oo ay u jeedaan kuwa bukaanka kaliya iyo kuwa ayaga ka shaqeeya ka shaqeysanaya ay u jeedaan waxa hagaagin haday laaluush ka tahayna dawladda naftiga rais wasaaraha wuxuu soo hadlaa dhashiina cule shiine Cabdisalaam ka mudan inuu la soo hadlo aniga runtan aqaana oo abboodariya ka mudan inuu la soo hadlo isi macna yani inuu rais wasaaraha si qurux badan u qaabilo shiine oo wiilasheena kaleente oo riskiga naftooda u galan oo dhib maxaa ku dhahay aan la qaabilin waa waxyaabaha kaliya oo hoos dadka u dhigaayo oo dawladdu dadka nacsiinayo dadkaas ma ka baqayaan oo raal gelinay ka tahay dawladda mas waxay ka tahay macnaha in niyad jab lagu sameeyo oo aan niyad jabno dawladdu khalad male hawshi baa ka badatay waa niman dadaalaya waa niman raba adduunka inay gaaraan
لكن دتك الله شقينا يا أيان خاف ضد بدن وداعنا نهين بأكجرا ضد بدن وداعنا نهين نعم وايو وو وو ودري مكرا جميل وايو كارحي ماشي ب موتوين كبيلة مرانا للايا كارحي نجده وكنا عايز وما مقدشوا ودري مكرا أساس بحق أسوق لنا وادد دورد الشقي بكون صعده ولي على وش كبكو إلهي على وش وضعك هوسي إن شاء الله بإذن الله كريم لكن أنا جم مسج أتلاقي عقابهم وأكدرينا أتلاقي عقابهم عبد السلام شنت المان دولة دان كهر أيوه يشتغل من نمرة محيطي وقاي يكفر نعم عبد السلام شنت المان وتحويل ككلية وقاي كصوب حي يرجعون نمو قري خبيال نمو قري واي واي سياسي قيل سينس أنا ولي جاي وقاي نمت تقل ولي جاي كفر براحه نور حتى ورمضان أنا يقول ريس يعني دولة دان كهر أيوه تاجنا هالجنة صح بادر يصير صح دولة دان كهر أيوه مروا بوحي وتاجنا إنه مرتدى أوجد بيو، إنه الحيطة وناج أوجد بيو، وصالين أوجد بيو، وما تصور ماليات. أوكي أوكي حد يدل جميل وي حد يدل حد يدل وحد يقف كسي إحنا سيئس دبدل. حد أنا هي من المخر تاجر يا لنا هي أنا تاجر أنا هي من المخر تاجر ياك من المخر ناك ميت أحد. وأنا إذا جاء الله والله واحد كلي ذك عن كسي إحنا طاح أو إن الله بنا عن كو عن يعني روم وضلا إيتين يعني. وإذن كنت ضيضة وإذن تبصعلا هذه عبد السلام جنتلمان جنتلمان إيبودري كل والله إلهي درتي سعيدين جعلا إذن كو مسحف كنارنا ينوا عارك أنو حاربا قفك النبضي سوماليا جعل لنا كتاقن أنا لنا عينا نتاقن مسج عدري عدقابن وحان كو وحان ليه دولد بليس وحان كو عدسنا إنا إنا بكان سعط إيقابلين إن دليرت ريسكي نفتو أقلس إيكو كبلاوان أي مدنان تسيان ما عنده وذا وحا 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 شلي أنتير سنة كليب لقصو قاضي مدحوينه أصو ديارة صار المهي يريراي وشوشو مناي وسلامي وديارة ركاب وساريه وشعبه وساريه واوي نينك مصري واي ورشوه فصلها مدحوينه الصومالية أركا أركا والله واوي مركوك هطلع سيدو وهطلع أني وحلي يا بناي وحلي يا بناي دولة إيه ما حكون هتاجر يا كود يا كود حجرة يا من كود حجرة كم كود حجرة توش كذي توش كنا نجعلها كل شيء ذا أنا يا توش ساقمنا إنه نحوك سودة جيني إن شاء الله أباي ما قاعدنا واقعها من مدن صومالية إليها كدايو إن شاء الله بالملك المودد علينا واحد صاحب سوس مركان كتاب كمرنا واحد كتيرنا يوتيوب كا بودريو كتاب مري أنا كتاب مري عبد السلام جنتلمان أو كتاب مري أو كتاب بدي قعدت أقوله هنا ويل الكلام يرى صوماليات أو أيقونة سم نجم مقال لكن هالجميال أها أو كتاب مري وأنا لك اللي دلوا وابطني أنا وأنا لك اللي دلوا وبلايا ما يا وحويان مربى ميل بان صومر نحار ذا بدن أيان صومر دقائق دولة اللي بتبارن أيان نقص عدي حصوش إن جبارن أيان أنا بلني أحد وحيته بلني أحد وحيته أنا نورشين أنت كلمة واد نورشين أنا نورشين أنت كلمة وايدين تاجر دونا ويلم واحد جعله يحاول تاكل لوحه الله صار عليه تب تالو تالو عادي كور سوري ربع مقدش أنا مقدش أنا كيمت ما فهمتي عبد السلام إيه هذه إيه بودر تالو كسور أنت هنا أبغى لك تاجر ربع محمد شايف الكلام تاجي والله بالله مو أنت نورش تاجر ده مراه هور الصعدة رزقي أكو جرتي نفتينا رزقي أكو جرتي بإذن الله كريم إذا كان لكن كله يسمعه أنا نجرب كينا تاجنا أنت مدني ماذا جعلوا سماذا جعلنا نجرب كينا تاجنا تاج أباي بشارة هما بإذن الله سلامة ما حبنا الله نجرسي إن عن قلنا يجو خلي حاول تاك قفنا ولا ما تجوجو وصومالي أمان واحد أنت مالها أباي أفكار رزقي أكو جرتي أفكار رزقي أكو جرتي إن تيما لو قديلك كرا إن تيما نبي لو قسمك كرا منا إلهي ما كبريايو بإذن الله كريم الله كي أقول ليسي حقه كسرطة إسوا مال حق ما أقول حقه كسرطة قفت أقوله الرئيس أقول كبر على جسدي تكعطاي إن قبل فيسبوك لايف سوفر يستطيع كل على عشان ودك كذا قبل هي أقول رئي قبل هي أقول رئيس هكذا ميتاي عبد السلام جت بعدك حلي قديم كصابيرو إني بدي أسجل مدوين على هذا ولسان اسمه ما قلين وحلاه بشارة إذا سيدوا كله دخل يقولهان أروح ما هو لكن سيدا دخل يقولهان إن أنا هيك قبل يقول رئيس من دنيما يدول دنيما كهذا شاء نعم ما جعان كين تقولي بما جعان بدنيما كارن أنا من نما لايف بين هانجر كلجي من نما لايف قدم بعيا وحن قني من نما قرر عبد السلام يبود يولع لها هالجمياش ووين أنا سلام نعم نعم هرة أسع مجا عواديري هاي تبضنا مجا على شان دراي أنا ما أنت مجا عواديري نعم أو وحي عم بلونه وحي نقول فائدني أفرت كورة ما أنت ماشى على تلايف بيا كتيرة نعم كل كيلو هالجمية تط كيلو هالجمية قبلي كلجي وحي قبلي اللي بعده يسوق اللي بيشوف هاد من نما قرر تيم ولا شيء مايا نعيمة نعيمة جدي بهاد قبلي يقول رئيسي صح بشارة ولي قد وقت قال لم يجري تي لكن لايف كذا هذا لو والله لكن
هذا وين هيا بشارة ويلي بلشم ده سبورت اها جوا برن لكن ده كاسو ان شاء الله ويسود وين يعني عبد السلام ده كاس هاوي استاجان هاوي استاجان ده كاس او حنقول لها ده حتى فقاك ابو السلام توكت ارد تاغر ان هذا حتى يعني وحان بعصر يا ما انت عبد السلام سي ان العرق ان لو سود وين نعم انا تاسا قلبي جاي كدحيرسو ما حايقو جيدا عبد السلام واي ايسو قبل مركان كناي عبد السلام درتي ساو سو غلا انا فيس كولا قيبسدو والله او بالله او تالله نولشيده برعنا ما تقل ما انا اخاني والله او بالله او تالله سومال ميمود اني كدبتها مركان اركي ادونك او جعلها الهي درتي سان ابوها سو جعلها وحان ليه مركان دتكن دولده هور اردايو ان نظام كي مامولك هايو بليس عبد السلام جد مال قفكو غو هوريس او لو اسومو وحفلته فرحه نوقدو ما يبيد من الله بيد من الله وحن تفينا بكان صعد يا دبي صعد يا دولة جديد يا أنت حما هوسة كوضع أو دولة يا دولة جديد أنا كصورة دولة دي كورن حتى صورة أركان أركان أنا شقيان أركان أركان بقى أنا كشقيان أو من مقرن الريحة إلى من مقرن وايق أنا ده على صورة كهير يا الله ده هاي حاف أو حاف صعد وين أركان وايق ويت ساعات ساعات انتو هيستا خميل انتو هيستا ساعات الضوء احترايف المح حبس مكسو دين كرا أوليبيو كحرنت مرسل هذا واحد راي قبيل مسودين كريا محلاي المالي بيكو حنا سيشلس أبقى هذا واحد راي مسودين كريا ضد كين دينو جحرنا والقبيل وأسكو بابيني وكنو مور قبيل كفاية علينا وين قفل أنت أنت اللي بنو داعي صعد ويا حافل إيرادي ولا هاليري قبيل محيك محاك أنا قبيل إنه شكايات وردت كذا وأسكو مد وصعد ويا شيء ومحيت يا بره يا وين ما برد يا شيء ده العرسو وأوكي حين أصو مالي وحن كله رهاي من الهمل هاك الحين كداعي وين من الهمل بريت على الحين ربعني كلا هاي الرير كويس مرها نكاس الرير سعيد وسعف كيس كيراني حافل إيرادي نادر كي ويا حاف ونن مضحه واحترامه لكن ما حينه قبيل وقرياته أو لسكو صار سويره أو حنجب لقريده لليرتا قبلنا ده حك سوجيده يكون قبلنا وقوي كسوجيده الدولة أفرط صار رزق وقلان الدولة دفاعية إن قبيل إن أدرك لسكو صار سويره أصله وماش عن كقايليه أو بريطانيا أرق وتقيلنا يسي سالو قلان no way وحصنا يا معه إن شاء الله أبايات بنكو مهد علينا يا ومها صنطها إلهي أكو بركيو إن شاء الله بالمله كريم نواد ذالينا أكتشن كينا رمانتي وحاصم سيسان سيدا ولالكين وهليئة صوماليات محيط ننكاس مدنها أهو صومالي نما نقدر حيسو ها صومالي نما نقدر حيسو إيه مدلمو سلدان كينا سيدي لولا دغم أيان مانتا إيغانينا واركينا دولة دمتك وقوه الرئيس والله بالله تلا إلا مخدشاك دقنا هيتر بشارو إلا إمدحتو إذا نحستاقان إذا ما تخال الله كيوا نحستاقان مقدشة برتان كي ما ذي واي سوماليا ملك لو عن أنت عن نلاش إذا أنت بدنا صدق مركي الواقع بيو غبا أنت نجوجي أنت كلو حن نجوجي ماشي كليه سوماليا كأخان واي بفهم وصح ساسي تاعي ما أنت تمشي عن أنت كل كارو من سأن ما أنت سوماليا كليه عن كجرنا يو ما أنت تما أدي كرنا أو وحن أو أدي كرني سيدا عن أضع على ناي سيدا نلوي غني سيدا محيتي عندك إنه دفاعني بقان أردن هدوية هالشوشو يا الشيطان يا المحيتي إنه بدي نعم حمان أردن ها أي نوتة؟ نعم. فكان نينك عنك أو شيلك أنتو أسوأ فريق قاطي. نعم. ودولة إسكندر يجي يكجرو أننا جن الريحة يو. ها. وولي بسودان يجي الريحة يو. ها. وقدام يكحجين من ما قررنا ما الريحة. ها. وحلينا هو كوجنا محكمة بينا كل كرينا. والله واسح. لكن. روم مركين نقطة الدرخ أننا جي أسرع أننا جوسو هالك. نعم. روم نقطة. نعم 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 تاسع مركين. أننا مدون الريحة كذا. أننا جي بدنا الصواب لوني أننا جي الرادي نيم حيتي إن قبيلة الآن تا أننا جي الله دخلنا قبيلة دا. صح. أننا جي وحول بدينا عمر بك ك حيتي كي يستغري ذلك. صحيح. بك أسرع وده كي نصيب كي سيله وقرطين والعتي سفر يقاطه. إنه أننا جي الريحة عند سلنجة المانة كده جي إنه نضرك كله. No way no way وحص وحص. نعم بسيب الله واحد يكرم أها من يلين من قاضنين من قاضن دونه وأنا تسهو جدا هالجور أمد نمخر أمت هاجر تحت هاجر تأنا لايف سوقين هذا ترى دولة دان ربعين الله كلمه وعن دولة ده السلام وجوه بليه شقدي وعنايق بالتاني
هذا هذا هو إنه لوجي يصير دارتي وأنا إتور استعين تاسر قط سناني صح قدو إلى إلى واي ما تنتهي معنت الله يكرمك حبيبتي يعطيك العافية شكرا معنت حبيبتي أذن هر أسرع إن شاء الله هاي السلام عليكم إن شاء الله هاي نادر thank you باي معن ما شاء الله تبارك الله إلهي كي جبرنا الصوماليات ولا الصوماليات أو الدنيات مروا برا مقعد وانا كأيد أي من مقرن تاجر ذي ضوقة متهي وضتك عن كمقعد ونويها أي كمتهي باي الصوماليات ولا الكيو نقدوم كحكي من مقرن عبد السلام جنتلمان أو الدنيا الصوماليات هلية الصوماليات تاريخ دي أو وياش الرج أصعد قال من الصومالية لمدة أدو استعكتي أدب كذا مهر علنيه دمانتي نولا ليا الوادين مهر علنيه وحير بن ربينا وكجرو قيبت عن ربي مركي إن كسيها الله إن كسيها الله وحي هيد إن كان صعد بامير بس كياعية إن وحي هيد ولا ليا لينا كهذا برنامج كإن ضد كنا بابي إيزة برنامج جوني أيان كده جنا يا عروت ندكسوا كسوق عضنا يا بإذن الله وحن كده جيا برنامج عن صوغلو أو جوني عن وح الله إن وحي هيد أرمادا ضد كني بابي إيزة dhamaantiin umada Soomaaliyeed oo daniinta Soomaaliyeed walaalaha Soomaaliyeed oo midnimo qaran garab taagan waan idin mahadcelinayaa dhamaantiin meel kasto aad joogtaan waxaan idin ku codsanayaa inaan labadaan bari attention ka saartaan waxa ka socda Belgium iyo Suudaanka Soomaaliyeed Cabdisalaam gentleman maxayta gudoomiye ku xigeenka midnimo qaran hadana ah halyeey Soomaaliyeed oo ah halyeeyadii u dhigma halyeeyadii qaranka halyeeyadii umada Soomaaliyeed u soo dagaalamay u dhigma attentionkiin inaa taa u furtaan baan idin ku codsanayaa insha Allah reer Belgium waxaan ku codsanayaa maanta inay meel nooga soo baxaan sidii aad shalaba wanaag u istaagteen oo aad wanaag u jecelaysateen inaa laba jibaartaan ma aha inaa saddex jibaartaan Cabdisalaam gentleman cadow badan buu leeyahay cadow badan oo raba naftiisa inay أي نفتي صوت حلو ما أجيو ليها سيفتي جس أيها وح كجرا آد يروح وجرا محيط إن خطر مركب وح عندك عصا يا سيفتي جس إنا على لسان إنا جرب استعتان إنا مدحويني هي س The Republic of Somalia أو أقلاطان إن آد كهر استعتان قوة أيه أم لا يه إنا أيه يقول ليه هن دولة أم لا يه إنا أيه يقول ليه هن مدحوينها أم لا يه إنا أيه يقول حمان توضع أي دولة وقصه رجيران إنسايد كفرن كران إنسايد إنسايدر وح صعدة oo maxay tahay in waxa marka insha Allah taasna banaankan soo saari doona hooyada ba down ah macallin jintan maan ba down leeda hooyada ba down ka bax meesh in ma taqaana astaghfirullah hooyada inaan caawiligi hooyada macaayinin ee qofkaas ay ka xanaajiye ilaa hooyada korkay in marka in waxaan leeyahay walaalayaal insha Allah qolada oo insider ka ah oo dawladda lugta kula jirta بوكان كان لوكت كل جرتة عبد السلام جنتلمان ريحيسة تراي جرينا عبد السلام جنتلمان إني كان يجان دولة إني أيو كل يهين إذا كانوا وايد نسوق قبنا إنا حبة حبة وايد نسوق قبنا إنا كورت بنا انتقالنا وسيطر ولا شيء بشاره كورت أيان إذا وضنا بإذن الله ما أنت أتيشن كي يروح جودة هاي إذا كانوا وح عندك عصا لي أتيشن كي نحقها هذا أهنت على الصعدة جونو وفيريا جونو وإيجا إن أجا ماشى وح كجيران أهنت على وح سوء أبابلي سومالي ديد وح سوء أبابلي بوكان صعد وح سوء أبابلي دت أهربين من مقرن إيو وليبا ودنيين تصوماليات مرقا إن شاء الله عنا قولنا نوو أوتاغن هاي لما أنتي وحان تكتغي أول عليال برنامج كي غالباد غيبتي سلبادنا الله سعودا وحان كي غالي دونا أو قون أو قدغن يبكس ما أنت أنا عريسا ما نصوغ لي وحان آد غو حماضي وآد غو حماضي وآد غو حماضي ولكن عبد السلام جنتلمان إيا فيلين كا قلدان أو لقلي يسيدو ومحيط أفكري waxaan ugu sheegayaa Cabdi Salaam gentleman suldaanka waxa taa suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxa taa gudoomiye ku xigeenka maxay tahay midnimo qaran waxa tahay midnimo qaran aabaheed hooyadeed waxa tahay umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan kan baadiyo jooga iyo kan baalka jooga iyo kan geela raaca waxa tahay hubkoodii waxa tahay maxay tahay ninkii hubka galiyay ee galiyay Soomaaliya inay mid noqon karto Soomaaliya inay maxay tahay midoobi karto qabyaaladu inay wax untahay marka garabkaaga ayaan nahay kulligeena garabkaaga ayaan nahay weyn iyo maalna garabkaaga ayaan nahay waxa adiga ku dhimana anagoo dhanbayna dhibeen waxa adiga ku xumeeyay anagoo dhanbayna xumeeyeen waxa adiga ku maagaayo oo adiga gooni ku riixayo oo raba inay ka dhigaan inaad Soomaalida kale la mid ahayna anagoo dhan ayaa u taagan anagoo dhanbayna nafugeeyeen waana ognahay waa buqaan socod maaha Soomaali oo dhan Soomaali gob gob dhashay baa ku jirto waxa bulsho markuu tagay cirkeed uu ku diiday waa dad Soomaaliyeed haddana u taagan soo dhaweynteeda soo dhaweyntiisa weli aan ka codsanayno soo dhaweyntiisa inay ka dhaafto tan madaxweynaha ay la mid noqotaan rabnaaba tan madaxweynaha ay la mid noqoto ayaan rabnaa aad baan idin salaamiya dhamaantiin walaalayaal insha Allah bilmilaahi kariim xaq ayaa heelin doona xaq ayaan dalkeena ugu istaagnay dhaqaale kuma qaadano waxaan hawadaniin Soomaaliyeed oo xilqaabay waxaan hawo ummad Soomaaliyeed oo u istaagtay in dalkoodii u hadlaan
oo maxay tahay in khaladka ka qabtaan oo wanaaga dadka u sheegan oo wacyi gelinta umada Soomaaliyeed aan maalin kale goynin dhamaan midnimo qaran hadaan nahayna waxaan u taaganahay habeen iyo maalin dalkeenni everna waxna bedeli kara ma jiraan mabda ayagu waa hal mabda mabda cabsalaan gentleman waa hal mabda wax bedeli kara iyo wax baabi'in karaana ma jiraan biidmillaah biidmillaahna waxaan gaaraynaa guusha one day waan gaari doonaa haddii ilaahay raaho waan arki doonaa dadkeenno midoobay waan arki doonaa qaraxo dhamaaday waan arki doonaa iyadoo gacmaha la haysto waan arki doonaa Soomaaliya oo hal ah inta aan raadinaynana waa intaa inta aan u taaganahayna waa intaa ninka cabdisalaan gentleman fogeeyow annagaadna fogeysay midnimo qaran haddaan nahay waxaad fogeysay wadaniinta Soomaaliyeed ee dhammaantood u istaagay dalkooda waxaad fogeysay wanaagga dalka Soomaaliya annagoo dhan ayaana kuu taagan dhammaantiin waan salaamayaa walaalayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu